بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo mudan madaxweyne adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga xaqiiqatan laba jeer hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed maanta si aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland reer Garowe ah inay sidaas wanaagsan noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhaweeyaan aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay koow ka tahay inaan xoojino nabadda aan xoojino oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo cuqaasha salaadiinta dadka maxaan ku raahdaa aqoon-yahanada civil society-ga jaamacadaha ardada dhigta guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo insha Allahna wax badan yaan isweydaarsanin hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii waa soo daahay reer Garowe reer Puntland raalli ahaadaan waa soo daahnay waxaan u soo daahnay wax kale ma ahayn duruuf shaqo awgeed insha Allahna waa ku soo noqonaynaa aniga iyo dowladda federaalka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waa mahadsantihiin